madaxweynaha midowga afrika ayaa ururka caafimaadka adduunka iyo hoggaankeeda ka difaacay weerar xoogan oo ka yimid madaxweynaha maraykanka donald trump kaasi oo salaasadii ku hanjabay inuu ka joojinayo maalgelinta waxaa aad igaga yaabiyey inaan ogaaday ololaha dowladda maraykanka ee ka dhanaha w h o ayuu muuse faki ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka ururka midowga afrika wuxuu si buuxda u taageersan yahay w h o iyo doctor tedros ayuu yiri maxamed isagoo tixraacaya agaasimaha w h o tedros oo u dhashay etoobiya isaga oo wariyayaasha la hadlaya ayaa trump wuxuu salaasadii sheegay in w h o ay u muuqatay inay u eexanayso china islamarkaana dowladdiisa ay eegi doonto inay ka joojiso maalgelinta maraykanka waa dalka maalgelinta ugu badan uu ka helo ururka caafimaadka adduunka ee w h o trump ayaa si gaar ah u cambaareeyey talada ay w h o ku soo sheedisay inaan la xadidin duulimaadyada caalamiga ah si loola tacaalalo faafinta cudurka coronavirus oo kasoo bilowday china iyadoo uu aad u sii xumaaday faafitaanka cudurka ee gudaha maraykanka ayaa china waxay dhaleeceen xoogan kala kulantay xubnaha jamhuuriga ah oo ku saabsan sida ay ula tacaalayso cudurka waxaana trump uu sheki ka muujiyey sax ahaanshaha xogta china ee ku saabsan heerka dhimashada cudurka ee dalkaasi faki ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay isku xiraan jawaabahooda ka dhanka faafitaanka cudurka aasi maxamed cabdi star tv